زرد إسقاطين تي تكنولوجيا الصومالي لأن أي أداة فرتق قلب عصب قلب كا عصب أو لوجو تلاج على هرر كإسقاطين تا يشعاع تاور هذا كاسي أو لوجو حكمين دون تاور هذا كلا دوان شركة هذا الك كهول قلا وحنا مناسبة داسك سو قيب قلي وزير وزير كحجين مرتي شرف يشركة هذا إسقاطين تا دلك وقرر وحل كاسي كلا وزير كوزارة إسقاطين تي تكنولوجيا الصومالي لأن سقو كور بيع قلب كان يوحتر كودلك أولي جاي isna waxa halkaas ka hadlay gaasimaha guud ee wasaaradda tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta isugu soo dhaweey marti sharafti kala duuneyd ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay furno himilaynder aan wasaaradda gudaha hawl badan naga gashay oo ah in la hirgeliyo qaab loo maamulo khayraadka dabiiciga ah oo ah hirarka isgaarsiinta ama bilikta wax la yiraahdo ama signalka waa nidaam صدق حالا تنه و دانو نگوه ری آفریکی هر گوش غینه ین برکاتون هانتی نه نقیب کن نگر نه معمول ک خیرات ک آفریکای معمول استن نگو نه نقیب کن نگر نه مرکای له حالا قلب کی لگو معمولی که دی مرکی ای وزارت دوست فوت گشی این میزانیه دقرن که ای کسی بیسو ای دیار است هر ندامیه لگو معمولی ای رعسنی هین حال بگی ایو برستی چریس لگو معمولی یا مهدی لهی قیب تکلان نگا این آد نوگو میمکنه و حویی و این بلک تا مستقیم که کس آب حیات آور اینا نولس عنا باور کامر ول با این بدن با ای بلش تو کعبتی تیفیه دلگا هدلا تو دوست کنید دنبیا لگا هدلی این تاور هکل دوون مانت دبیدن قف این تو با آیرس کس استعاب بنان نیرا هدا و حیو حسه چیره لیع میسو حالا لگا سو عوضو أنا قاضينا قلب كانوا جينينا وأنا عبرينا هذه عدة لي مر كأي لافتو حد كيلو قلت على قلي ثلاوة لقى قاضي هذه قف كا يدينا يا أنا عدينا هينا إيش قاعد ثلاوة لقى قاضي يا وحاي أنا لسكا يدينا ما أنت دبدين إيمان ما وين هذا ما نمد أحد الشرف ترى قرن كا ما أنت وصو هرينا كقريب قلان بوسعر ده كلا قريب قلان تهفر كبرنامج كان تاسنا واحد كتوس الساعة قيمتها كسوق قريب كل كينو قيمتها إنه قرن هان قيمتها إنه تكنولوجيا يهور مر كيد ayaguna waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka dastuurka xirirka golayaasha wasiirka caafimaadka wasiirka maalgashiga wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ay ku soo dhaweeyay qalabkan cusub sheeganay inuu baahi weyn dalku u qabay qalabkan aad iyo aad ugu hambalyeynaya bandhigga maanta ay halkan ku soo bandhigeen qalabkan aynu aad iyo aadka ugu baahnayn wasaaraddana wasaarad cusub ay ahayd oo dhismihii dawladda xukuumadda imika joogta lagu soo daray halka imika marayso markaa inuu eegno xawl aad iyo aad u wanaagsan bay ku socotaa wasiirka iyo wasaaradana waan hambalyeynaynaa aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladan lagu shaacinayo qalabka lagu isticmaali doono ee spectrum management systemka ama qalabka maamulka hirarka wasaaradda iyo qaranka waan ku hambalyeynayaa waxaan rajaynayaa این ای وح بدن که قبلا دوم تو چی داده؟ اگه این او فکر نم مان تو اون ماه او بذ که اینو دلی دوم نو این راه مقدا یه صنفی عناه اینا گه دیدن اینو آبورنی رو چه اللهی؟ این وی رو هم بلیان اینا بسیارده سیکلی الله با حوصله قبلاً ای وسیر کوکه کامینیم هم وقتا و حالا اینو کلاش قاین اینا ایله اینو وی نگم هد علی اینا این لکهران قبلا لغلاس عناه هرد کنوعی بوده یک لحدهایی تو ده يقيمين لو سمعيو وحي لذو ذي احتركو ذا وحنا من سنة وحوين بينو قبصومي وإلهي فلدي بسيارة دهان وحن روحن سارانا هاي واي لارين تا عافمات قفك ومان ديت كاسان وهي سنة مقاس بشريعة ميت كم بدا اوها قفك المسكح دي سنة رالية في الكيسة هادي هادو حنو سور دوين ايا برنامج كان عصوب ايا فرصمة دان عصوب او سارة دو اي اناسو برنكتاي وسير كا يعدي كالشقيسي تیم کیسه ایبا آدی آد بین اوم هند غیلا. جناسیگین یه دو لندی میدن وای کلا کرتی. جناسیگین آدی آد بو حقوی نهی. هر وحق گری آن لما مولکرن حقی لرگولیت گری کرین. مرکم آنتا وسارد ده. مدام تین که هرمود که وسیر که دی چیگی شغال کلا دوام به. ای قانتی لگرنا یه که دو لدهان حکومت دهان. آدی آد بین وقفانی نه وسارد ده. قلب این بهوی نقد نیبوها وایو دلهان een horumarkeenu waxa xiriir toos ah la leeyahay horumarka aanu ka sameeyno technology-ga dhan walba marka de technology-gi iyo hirarkiina ma kala maarmayaan ka wasaaradda faafin ahaan wasiirka wasaaradda technology-ga aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa
dadaalada kala duwan ee uu ka sameeyay muddadii xilka wasaaradda joogay. Runtii tiknoolojiyaddu xagga caafimaadkana way ka qayb qaadatayo dee u annaga social distancekii halkaa ka galnay. Qalabkan maanta aynu dhex furaynaa waa qalab muhiimad gaara oo la qaranka runtii annaga dee qayb uu naga soo gaadhayo qaybta dakhliga annagu haddaan wasaaradda maaliyadda nahay wixii allaaliya wixii dakhli kordhina ee ku saabsan dakhliga runtii qiimo gaara baanu siinaa. Waa ilaahay xamdigii oo aynu maanta marayno inaynu kala hagno hirarka isgaarsiinta ee cirka ama hawada waa wax lagu faano marka laga eego halka dalkeenaynu ka soo kacay muddo dhoweyd iyo halka aynu marayno iyo shirkadihii kala duwanaa isgaarsiinta ka soo qayb galay madashaasi waa cabdiraxmaan iyo shirkadaha wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Waxaa halkan aada looga hadlay shirkadaha in laysu furo oo baa laga hadlay arrinta ayo wasaaradda iyo shirkaduhuba gacantay ku hayaan hawsheedana way socotay insha allah waana marumay soo gabagabeebi doonta haddii ilaah idmo. Sharcigan wax ku leenahay kala xadeyntanaan wax ku leenahay in wixii cid walba xaq u lahayd ay hesho annagaa diyaar u ah annagaa dadka ugu horeyna. Wasaaraddu waxay keentay wax shirkaduhu ay tabayeen oo ka maqnaabay keentay annagaana ugu horeyna dadka ugu horeeya ee ka faa'iidaya noqonayna ma aha wax shirkadaha lagu mataqaanay lagu xakamaynayo shirkadaha wax ay mataqaanaa lagaga qabanayo laakiin waa wax shirkadaha u wanaajinaya wixii ay hayeen. Majumbo Star TV Hargeysa.